شريف شيخ محمد هيا إنو قادة هي انت ما نخشك المساسرة وما سنتين أول كذلك حسن شيخ بسم الله الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ما سنتين صحافه شرف له dadalkeena iyo dulqaadkeena sida afayaanku oo sheegaba shirkaanu waxa looga hadlay xaaladda dalka iyo gaar ahaan shirka hadda xaalana ka socda sida wada ogtihiin dalkan dowladnimada hadda socota burburkii ka dib dad Soomaaliyeed oo wax garada isu tagay waxay soo qaateen nidaam federaal ah annaga intii aan joogna meesha cidna ma waydiin federaal ma rabtiin mise ma rabtiin lama dhihin laakiin waxaan ku khasbanay inaan hoggaansano wixii dadku ku soo heshiyeen Soomaalidu ku soo heshiyeen hadii la rabo marka in laga guuro nidaamka federaalka waa in haddana lagu heshiyaa waxyaabaha marka aan ka walaacsanahay oo aadka aan uga soo horjeedno in sharcigana la jibiyo federaalkana la dumiyo waxaan u aragnaa taas inay horseedeyso burbur dowladeed waxa dowlad lagu yahay waa dastuurka waxa la rabo in la wada ilaaliyana waa kaas qolada ugu horeysa aan rabno inay dowlad ayna ilaaliyaan dastuurkana waa dowladda dastuurku wuxuu siinayaa madaxda iyo dowladda inteeda kale iyo shacabka Soomaaliyeed xuquuq iyo waajibaad kala duwan qol kastaana waxa laga rabaa inay xuquuqdeedana fiirsato waajibaadkeedana gudato waxaan aaminsanahay marka arintaas dowladdu inay aad u gaabisay waxaan aad uga xunnahay in halkan shir maamul goboleedada iyo dowladda u dhaxay lagu qabto Soomaaliya dhexdeeda maamul goboleedana ay ka maqan yihiin arintaas waxay dhiirigelinaysaa in dalku kala furfurmo waxaana u aragnaa khatar soo wajahaysa dowladnimada Soomaaliya sidaas darteed waxaan rabnaa inaan idin sheegno inay haboon tahay internationalku waa mahadsan yihiin dadaal badan ay sameeyeen laakiin annaga waxaan filaynaa inay dhiirigeliyaan wadajirka dadka Soomaaliyeed wadajirka maamul goboleed ee dadkana dowladana lagu cadaadiyo inay ilaaliso sharciga maadaama dad la soo aaminay shalay xil loo dhiibaan ahayn inaan ka aamusno waxyaabaha khatarta waxyaabaha khaladka dhacaya lama haboona sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan idin sheegno inay tahay arrin aan fiicnayn in la qabto shir dowladda iyo u dhaxeeya internationalka ama partnerska waxa lagu magacaabo haddana ay ka maqan yihiin maamul goboleedyo taas waxaa sii dheer kalsooni darrada sii kordhaysa oo shacabka ku dhacaysa waxaan ognahay waxa loo socdo waa doorasho doorashaduna waxay u baahan tahay jawi deggan oo siyaasadeed waxay u baahan tahay in la isla meel dhigo nidaamka doorashada soo socda waxaan ognahay dowladdu inay kaligeed gacanta ku hayso nidaamka doorashada una dhigayso sida ay doonto sidaas oo kale waxaan ognahay arrimaha amnigu inay faraha ka baxeen oo weerarada ka dhaca hadda meesha saldhigga oo dowladda magaalada Muqdisho inay ka badan yihiin kuwa hore cabsidu inay sii kordhayso sidaas oo kale dowladda waxaa loo abuuray inay u adeegto bulshada waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah in jidadku xiran yihiin laba isu gudbi karta aysan jirin qof walba la weydiinayo dowladda ma u shaqeysaa marka su'aashu waxay tahay oo dalkan xaq uma laha miyaa inuu ku socdo ku safro magaalada dhexdeeda ama banaankeeda qof aan dowladda u shaqeyn arintaas marka waxay saameyn ku yeelataa kala xirashada magaalada waxay ku yeelataa saameyn dhaqaalaha waxa laga hadlayaa waa dhaqaale dhaqaale muxuu ku yimaadaa muxuu ku kordhaa waa in badeecaduhu ay isu gudbi karaan waa in dadku isu gudbi karo waa in dhiirigelin ay jirto dadku inay wax soo saar u jeestaan taasna waxaa saldhig u ah amni iyo cadaalad labadiina ma jiraan maxaan ku yiraahdaa mararka qaar marka laga hadlo wax lagu dhaliilayo dowladda dad badan waxay u fasiraan si aan habooneyn in la dhaliilo dowladda waa waxa xisaabta loo sameeyey xisaabta waxay u taagan yihiin inay dhaliilaan dowladda toosiyaan waxay u taagan yihiin inay soo bandhigaan barnaamijkooda siyaasadeed ee loogu diyaargaroobayo doorashooyinka marka shacabka Soomaaliyeed waxay u soo mareen inay inta hadda ay haystaan ay helaan dadaal fara badan iyo sabar badan iyo dhibaatooyin fara badan marka waxaan leenahay ma haboona in maanta annagoo joogna dib loo celiyo annagana ma haboona inaan fiirsano ka aamusno waxaad wada ogtihiin aniga iyo madaxweyne Xasan madaxweynaha markii la doortay labada garab aan ka istaagnay
commitment aan siinay inaan la shaqeynayno laakiin dhinaciisa ka shaqeeyays qof walba oo hadda wax tabanaya ama anagoo maxaa la yiraa madaxweynaha maxaa ku yiraahdaa Jubaland Maxamedoobe ama anagoo Saciid Dani labadooda shirkii garowe aan ku galnay waxay diyaar u ahaayeen oo soo bandhigeen inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dawladda laakiin madaxweynuhu asaga qaatay shirkii ka dambeeyay oo la isugu yimidana waa lagu heshiin waayay dawladda goboleedada kale oo hadda shirka fadhiyana sidoo kale u ballan qaadeen dalkan waa dawladnimadiisu hadda kabashay ku jirtaa ma rabna in dib loo celiyo waxaan rabnaa in la ilaaliyo dastuurka waxaa la jabiyay dastuurkii waa laga leexday meelaha la iska dhigay waxa aan dawlad ku nahay oo aan ku kala dambeyno aan ku wada soconana waa dastuurka haddii dastuurka meel la iska dhigana dawladnimo ma jirayso marka annagu waxaan rabnaa inaan farta ku fiiqno khaladaadkaas muuqda oo aan laga aamusi karin oo ay suuragal tahay dawladnimadu inay u dunto inay yihiin kuwa khatara dadka Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan waxa aan ka hadlayno waxa naga hadal siinaya hadal jacayl maaha waxa naga hadal siinaya waaqic jira xanuun dadka Soomaaliyeed taabanaya khalad waaweyn oo jira oo taariikhi ah oo laga aamusi karin oo qofka ka aamuso bari su'aasha la weydiin karo qarankan marka uu dhumaayo oo uu dumaayo qofka wax garteen oo ka aamusa maaha dawladnimaduna waa wax la qawaacid iyo usus ay ku taagan tahay hadii laga leexdo dawladnimada lama arkayo kursiga waa lagu tartami karaa wax culays ma leh laakiin waxa la rabaa dawladnimada inay noqoto mid wada leeyahay laga wada shaqeynayo qof la arkaba uu ka taagan yahay geestiisa kana celiyo hadday noqoto dawladnimo dad kooban gacanta ay ku hayaan waxay doonaan ka sameeyaan arintaas waxay keenaysaa khatar weyn maalin walba waxaa laga hadlaa dhaqaalaha kordhay shaqo abuura la helay marka aad weydiiso dadaa shaqada laga saaraa dadaa shaqada laga saaraa hadii xataa dad la gelinayo kuwa hore ugu jira laga saaraa dhaqaalaha wuxuu ku soo kordhayaa jidadku inay xirmaan oo wax soo saar uusan jirin oo wax isu socon kara aan la arkin dawladda dadka marka ay ku dhex jiraan laba cadow oo midna Al-Shabaab yahay midna dawladda yahay dhaqaalaha meesha uu ka kordhay anagu ma garanin ma beerihii wax soo saar ku kordhay ma warshadaha la keenay ma dad shisheeya maalgashi sameynaya ma Soomaaliya maalgashi keentay waxay u baahan tahay dhaqaale inuu kordho political stability u baahan political stability lama jirto maanta qof dawladdaas ka tirsan ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo oo loo ogol yahay inuu xaq ka hadlo ama runta sheego lama jirto annagana hadda asbaabta loo qeylinayo oo maalin walba la isu caaynayo waxa ugu badan maxaa runta u sheegaysiin cimrina waa joognaa xilkii ugu weynaana waa soo qabanay maanta maalin aan aamusi karna ma aha kumana baqayno wiilal yaryar oo masaakiina oo ama qurbaha jooga ama laban rabaabiyey ee lasoo adeejiyey caytameen annaga xaqa uguma istaagayno dalkan annaga waxaan soo hogaamina iyadoo xaaladiisu adag tahay falilaahi alxamdu in la isdoortaan keenay waa nagala guuleystay waxaan dhahna wakaas maalinna ma hor istaagin laakiin wixii aan ku soo dadaalno marka ay dumayaan waxaan ku khasbanaa inaan u istaagno mar kale oo aan niraahdo maya qaranka yaa la duminin waxaan aaminsanahay dawladdii maxamed siyaad barre iyo dawladihii ka horreeyay haddii soomaalidu u istaagi lahaayeen sidaas oo kale waxba nagama halaabeen adduunka kaligeen maahin xorriyaddu waa shay qaali ah mana laga tanaasuli karo xorriyatul qawlka ama xorriyatu tanaqul ama xorriyad ayan kaanad waa inay dadku haystaan markaasay dareemi karaan dawladdu inay dawladdoodi tahay aad iyo aad u mahadsantihiin maanta ka jirta dalkeena waxa muhiimka waxay yihiin waxa la isla ogyahay in la isku celceliyo macno badan ma sameynayo laakiin in la fahmo inta wadadii la soo maray iyo wixii la sheegay oo dhan anagu haddii aan haddii xukun jacayl tahay iyo haddii tala ku far adeegi tahay iyo madaxweynahan uu ka hadlayo dhowr mar horna waa ka hadlay annagaaba soo dhignayba geeda annagaaba muxuu ahay diyaar u ahayn wixii shal annagoo aan marka xukunka iyo talada uga tagnay xushmadda dadka codkiisa aan u hayn rabitaanka dadka Soomaaliyeed codka dadka Soomaaliyeed ilaalinta dadka Soomaaliyeed wixii ay ku heshiiyeen oo waxaanaan sidaanaan dowladnimada noocaan ahaan rabnaa dimuqraadiyadaan rabnaa xukunka inay isu bedbedelaan rabnaa siyaasaddu inay midbaa talo badan ku jirto tahaan rabnaa
نظام فدراليزم وحكم مد قرن كان ونقد حياة مد ككلام شؤون تاينا هوسا أن أكرر بقنا ربنا دتك هذا الذي أي جيرهذين أي النجو أن كده بتجون أيضا قرآن معها حرك نظام كدتك أي دكسدين كل شيئين لكن والأجنة وحر ويلقون نود الجناجرة هدي وشقين وايو أما دبعت كتم هذا أنت دكست أنت إيش كتم هذا ترى حر كان وأنا أنفعي وهاي دب كانوا كاني مشكلة دي أنا رمي إنه حلي وحلي وهاي ورسان هلا يير لكن وطورنا بدل أمهاين لكن أصير ما عيسى إنتان شجنان أنا ورسيد أنا رمنا وقية لنا وحيابها محوهاي دبعت أي كجرت وهاي هرايا أنا لو سو أرك dowladdi dalkan ka jirtay markay xeerarkii iyo nidaamkii iyo shuruucdii iyo rabitaanka dadka ila iyo dareenka dadka ilaalin weeyday ayadoo midan maanta haysana ka xoog badan oo ka awood badan oo ka magciis badan ay duntay ay shaqay weeyday marka waa aragnima uu leenahay dadadeedii aan joognaa waa soo joognay waa soo aragnay wixii shal aan ku qaladnay marka inaan ku qaldanno marno dowladdeena waa dowladdeeni hadaanan dowladnimo rabin oo qaranku inuu dhismo aanan rabin dowladan maanta waxa sameeyneysa walax ka sii dhib badan aan sameyn lahayn aanan sameyn karnay wiilbo laakiin waxaan u sameey weynay oo gacnaha naga dabraayay xeerka iyo qaanuunka jira rabitaanka dadka inaan dhowrno oo anagu aan adeegayaal ahayn oo dadku nu adeegsadeen ii soo qaba shaqadan bas waa maasantahay inta iska dhigay cali ay soo qabanay maanta daban hadiina la yiri inaan u hoggaansano qalin waxaan ka hadlaa marka inaan rabo inta dowladda Soomaaliya la soo dhisay arta laga soo bilaabay ilaa maanta ay joogo waa dhutineyna waxaan la dhutineynay Soomaaliyana naga maqan midnimadeena ciriir ku jirta Soomaaliyana naga maqan war walaalihi hal la jiriyo oo hal la waxeeyo madaxweyne Shariif waqtigu madaxweynaha ayna waa ogtihiin juhdigu ku bixiyay aniga intaan taladaan ogtiin juhdi aan ku bixin mar walba dadka Soomaaliyeedana rabitaankooda ka turjumeen oo midnimada iyo walaaltinimada in dalkii la isku soo noqdo rabeen annagoo Soomaaliland sida uga dhutineyna maanta marka kuwa kale in la sii cirdeeyo oo ay sii baxaan oo qaarkood aad maqlaysaan saxaafaddii aad tihiin wax ay dadka ay ku hadaaqayaan dowlad dhexe yaan diidnay shalay oo aan dareen u arkaynay waxaan qaadanay nidaamkii federalismka ah maanta nidaamkii federalismka ay waa noo shaqeeyaa waa anficilaa ay ko federalism yaan ka war doonayna waa sii durkeena centralized government dowlad dhexe oo xoog loo lagu mideysan yahay ahay wixii dhacay iyo dibkii dhacay ee kala aamin bixii dhacay wixii inta laga soo kabanay waxa la nidaam federalism oo danahana gaargaarka ah aan kala leenno kala maamulaneen waxa naga dhaxeeyana aan dad noo maamulo u wada dirsanayna aan sameysano tiya socotay tiya dadka qaarkiis maanta waxa ka soo yeerayo in ay ka sii niyad jabayaan oo ay beleen maya gadaalan u sii durkeynaayo confederalism wax la yiraa confederation wax la yiraahan aadeyna federalism ku shaqay waa maxaa ku soo xigo goon isutaagan aadeyna ku soo xigta maanta dabana hal jaranjara ka dhiman ninka dadka dareenkaas muujinaya confederalism ama confederation inay aadaan hal jaranjara u dhiman hasha jaranjara u dhiman waxa waa goon isutaag waa wax ka sii dambeeyo oo awood dowladnimo baahsan ah confederalism ka sii dambeeyo malaha federalismkii oo lasii dhimayo lasii kala dhimayo lasii kala waxeeyo wana waaye confederalismka marka waxaan rabnaa meeshaasaan maanta mar u hayna weli ka qabashaan leenahay dadku waa dad soomaaliyeed shalaybi waa la isku soo noqday dalkan iyadoo colaadi ka jirto la kala qaybsan yahay la isdirayo dadaa inta safray cimaamadooda xirtay oo baxay yaa dadkii ay la dirirsanaayeen meelihii ay deganaayeen iyo deganadooda ugu tagay yar walaalayaal aan heshiino meeshaasi ka soo bilaabataas la is aqbalay maanta macquul maaha beesha caalamku waxaan leenahay waa nasiib darro in meesha iyadoo lagu kala maqan yahay meeshii ay dowladda ay kala hadli lahaayeen oo dadka kale ay kala hadli lahaayeen markuu madaxweyne Shariif oo Kismaayo u socday Kismaayo muxuu ahaa dee riwaayad la soo daawanayay meesha ma ahayn oolin waxaa ka mid ahayd ajendaha ugu weyn oo madaxweynaha iyo aniga iyo dad kale oo badan oo Soomaali muhiim u socdeen in hoggaanka iyo maamulka iyo institution-ka Jubbaland jiro la dhageysto dareenka ay qabaan wixii laga daawin karo laga daawin wixii kana oo lagu soo la isku soo celiyo xayndaabkii dowladnimada lagu soo wada noqdo laakiin marna muraadka ma ahayn
إن محو هاي لسيو حي إن لسيو كلا تك لسيو حي باقيه هره أنت لا تبي لهاي إن كوينا لا دنقيه كو عصبنا دق رعصبنا دت كلا جارسيو هذا لسيو حي وأنا سيدرو ما أنت وحي تاجن تاي مركه محاد النوع وحابيه دولدو أي بلن قادم محاك السعودي دولدو أنت يكبر حذيه وجانك وقصر رأيو qoladan beesha caalamka maanta ay la shireenay u tageen magaalada London aan lagu shiray wax la yiraado comprehensive security arrangement lagu soo heshiyay amniga dalkan qaabeyntiisa wax la yiraahdo lagu soo heshiyay dad badan aad diidanay dad badan ay la xumeed dad badan ay la qaab darneed dad badan qabi sidan si ka fiican oo wax loo qaabeyn kara jiray laakin iyadii xataa aawe tii markii la sameeyaan dhilan war waxaana ka dhimanah lagu daro ama meeshaan wuxooga yar ay ka waxaysan tahay saan laga yeel iyadii lama hay aawo dawladdu waxay noo sheegtay tubaha wax la yiraahay sameysay tubta siyaasadda loo dhanyaha kamid ahayd wa siyaasadda ayaa u dhan hoggaamiyasha ama madaxda dawladda iyo shaqaalaha xafiisyada ka shaqeeya ma siyaasadda u dhan ya meela maamul goboleed doorasho laga galay wasiir ha la geeyo xagga mid kale laga rabaa yiraahdo in wasiir ayadana ha laga soo dhiso maxaan ku yiraahdaa xagga guddi loo rabaa wiilasha xafiisada ka shaqeeya muxuu hal magacaabay ha loo diro siyaasadda aniga ma u arko inay sidaas tahay dadkaasi sharaf ay leeyihiin wasiirada iyo golaha wasiirada dad ku jira dad sharaf leh wiilasha xafiisada ka shaqeeya dad sharaf leh laakiin waxa waaye aaliyad ama tuul meeshii saxdeen aan loo adeegsanaynin waaye soomaalidii hore maxay ku maamahay jirtay mudac iyo meliindo midba meel ku roon muducuna waxba u mudaa dadkii baadiyaha joogi jiray yaqaan ahaanta marka la tolayo guda maliindadana waxbay goysaa mindi waan mudcu wax kuuma goyn karo maliindadana ma meelo bad qaarkood wax kuuma mudi karto midba tuul walba meesha uu leeyahay inuu aadaa la rabaa oo loo adeegsado siyaasadda loo dhan yahay dadaa u igman oo dowladda dhexdeedana dadaa u igman dowladda banaankeedana dadaa u igman dowlad goboleedyaa jiro xisbiyaa jiro bulsho rayidaa jirto ururo bulshaa jiro dad badanaa jiroon dowladda ka tirsanayd dowladdu waa dadkaas dadka ajendaha siyaasiga dhabta inay ka gada la rabo oo siday u rabta haddii si ka duwan loo sheega inay qaadato ay tahay tubta siyaasadda loo dhan yahay siyaasad loo dhan yahay shirkaasna waa u marqaati wixii kismaayo ka dhacay waa u marqaati fariinta puntland ka imaanaysa waa u marqaati galmudug waxa ka socda waa u marqaati waa midda aan sheegay inuu leenahay wasiira maamul looga dhigaa madaxweyne looga dhigayaa iyo maxaan ku yiraahdaa guddiyaa loo magacaabayaa xafiisyada wiilasha iyo gabdhaha ka shaqeeya loo dirayaa guddi ka ayo war xaggee wanaag iyo wadajir iyo wax xooganoon wada leenahay oon wada ilaashanno oon wada dhowrno xaggee ku imaanayaan war dalka dadku ka dhexeeya siyaasaddu dadkay ka dhexaysaa dadkaani lama celi karo lamana hor istaagi karo loomana diidi karo inaa u diidinna dhib unbaad sii kordhinay waxaan magac xumo iyo karaamo darro aan ahayn kama qaadayo qofka saas yar shalay shirka meeshaan ka dhacay khudbooyinkii laga jeediy iyo ku maanta laga jeediy ma rabo inaan commenti gareeyo waa dhegaysanayseen conseenka xataa dadkaas beesha caalamka oo naga baxsan annaga ay hoggaanka ka muujiyeen dowladnimada ma aha muxuu ahaa qof iyo laba iyo saddex ma aha wax la yiraahdo hoggaan wax walba siyaasadda loo dhanyahay hoggaanay rabtaa amniga hoggaanuu raba waxaa soo haray dastuurka waxaa nagu maqaalaa in la yiri bisha juune sanadka dambe dastuurku wuu dhammaanaya waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan u sheegno wax kasta oo qabsoomayaahay weel ay ku qabsoomaan ay leeyihin dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd ilaan wixii in laysla ogolaadaa la rabaa dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waa oo dowladda awooddeeda tilmaamayo oo shacabka awooddiisa tilmaamayo oo dowladda awooddeeda xadidayo oo shacabka awooddiisa xadidayo oo kala waxaynaya waa xamar dhexdiisa iyo maxaan ku yiraahdaa maxaa meelaha aan joogno miyaa keligan intaan isu sheesheegno miyaan leenahay dastuurku waa kana waa qabnaa maya ma dhacayso war dalkan cadow uu leeyahay niman shabaab la yiraahdaa dowladnimada cadow u ah dowladnimada cadow kale ayaan loo abuurin kala aamin baxyaan loo abuurin safka shabaab lagula jirayaan la kala jijibinin awoodda aan leenahay dowlad dhisidda oon kusoo meel intaan yaani maanta si kala dhantaalin
kuwa badanaa baa inaan ku soo kordhino soo saaidin u baahanahay cudur daari heli lahayd maamul goboleedada maamulada la isku haysta maanta dhismahooda markii la joogo la iskuma qabsanin maamulada markii la dhisay haddii la isku qabsadeen intaan baxnay oon dhex fadhiisanay oon habeenno ku dhaxnaan dadka soo barinay intaan dhegaysanay midna aflagaadeeyo midna ammaano mid naga gar qaato mid naga gar helo oon u garaawno intaba ayagoo laan dadka intaan soo dhegaysanay yaa maalinta dambe waxay wada leeyihin inay samaystaan keen ayadoo dowladda soomaaliya dowladnimada soomaaliya carto gey maxaan ku daadaa imbagaasi gey eldoreed gey addis ababa u celi la leeyahay yaa inta lasoo qaadayaa la keenay dalka gudihiisaase siyaasadda soomaaliya dalkan go-aan looga gaaray dastuurka maanta jooga lagu sameeyey dowladdii ugu horreysay gudaha lagu doortay madaxweyne lagu doortay xil ku meel gaarnimadii lagu waxay dowladda waxaan leenahay hadda ka horna waana mar kalan cod dheer ku leenahay ha sababin dad siyaasiyiin oo soomaaliyeed inaad dibadda ka doontaan idinku ama kuwa idinka dambayn doona ay dibadda ka doonaan oo jawigaasi uu sidaas u ekaado ha sababayna waa laga yimiday meesha shalal loogu yimiday yaan loo noqonin taariikhda waxayna bare nin kastoo soomaali ah oo cararay oo qof ajnabi ah ama cadow ha ahaada ama xabiib ha ahaada u tegay magan galay nin kaloo soomaali ah ayuu ka cararay xataa haddii dadkeena maanta diyaasborada qurba joogta shalay markay dalkan ka qaxayeen iskama ayan qaxin dad soomaaliyeed kaloo walaalahooda ku afiid ku diin iyo ku dadnayiin ay ka qaxayeen qof hadduu marka maanta ajnabi aado waa u dirnay ogaada dowladdaa u dirtay mas-uuliyiinta maanta joogtaa u dirtay ayagaa ka celi karay hadhow eed qofkaasi ma saarayno qofkii mas-uulka ahaya sababtu ahaa qofkaas inuu cararo ama ajnabi magan galo ama siyaasadda dibadda ha la geeyo u yiraahdo yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo waxaan rabaa qodobadaasi iyo waxyaabaha waxa wey muxaaso dhan marka hal wax baa isku fuuqsanaya hal wax oo haddii fahamkiisa la isku raaco la meel mariyo isku fuuqsanayaa jira waa maxay jawiga ama saaxadda siyaasadda in la furo la waasiciyo la ballaariyo siyaasadda in laga hadlo markaan siyaasaddu dadku ay ka hadlaan waxay dareemayaan inay leeyihiin inay wax ku leeyihiin laakiin markaan annaga qol intaa isla galna aan ka hadalno masalan aniga xisbigan guddoomiye ka ah madaxweyne shariif xisbi muxuu ahaa hogaamiye u yahay xisbiye kaloo fara badan oo maanta madalada ku midoobaa jooga kuwa aan madaladan ku jirinaa jiro xisbiyada gaargaarka aan u leenahay annaga iyo intanada xisbigaasi xubnaha ka ah isla leh fikirkooda waaye ma aha fikir soomaali oo dhan ma aha inta isku fikir noqotaa xisbiga isla yeelata xisbiyadii aa inta isku yimidaa haddana maxaa se fikirnahay waxaan ku kala duwanaa meel dhodhoga kow lama saddex makaba haa qaara haddana isku yimida isla gartay oo hadda madaladan samaystay kuwa kalaa ka maqan oo ama aanan wax annagu aan isugu nimiday aan nala qabin amaba aan waxayn waana ogolnahay raalli aan karnahay ra'yigaana in laga duwanaado ra'yi kale la ag dhigto mid ka qurxan la keeno annaguna kuwii ra'yiga qurxan mar walba qaato ama keeno aan noqono inaadaroona marka waxaan rabnaa afka iska qabasho ma gasho dadka saaxada siyaasadda waa in la abuuraa si kalsoonitu haddaanay kalsooni imaanin jubbaland la arki maayo puntland la arki maayo galmudugna waxaa kasoo baxaya wax fiican ma noqonayaan kuwa kaloo maanta joogana ma sii fiicnaanayaan dadku waa inuu kalsooni qabaa waa inuunu cadow ku arag hadduu ku arka xataa waa inuu kula hadli karo wax kuu sheegi karo ou qabo meel uu wax kuugu sheegi karo iyo si uu wax kuugu sheegi karo inay jiraan aad iyo aad aa u mahadsantihiin annagu waxaan rabnaa soomaaliya la wada leeyahay dowladnimo la wada leeyahay tala la wada leeyahay taasaan daawada ka dhex aragnaa taasaan rabnaana in la helo haddii alla yiraa iyadaasaanan u taagana haddii alla yiraa maalmaha soo socda iyo usbuucyada soo socda bilaha soo socdana mar walba iyadaasaan u taagnaa doonaa tilaabo ka turjumaysaanan qaadi doonaa dadka mar kale kelmaddan waa isticmaalay waa ku celinayaa dowladdu dowladda federaalka ee soomaaliya dadka soomaaliyeed ee dowladda ay u tahay maragga ha ka deyso dhaqaale sida madaxweynuhu uu tilmaamay u yaallo kalsooni sida aan wada tilmaannay u taalo dhaqaalaha horumaray iyo maxaan ku idhaahdaa muxuu ahaa reformaa la sameeyey jawigii lagu sameyn lahaa ma taalo shalayna su-aashaas waa la iweydiiyey annaga horta intaan joognay
وانا لا دليل يجري لكن دليلش مديد يجري هذا واحد دليلش إنه وين تاع الله أركاي وحيد تاعي نظام كي الله دليل يا شخص معه ملعونة حسن شقي ملعونة شريف ملعونة فرماجي ملعونة علي ملعونة معه نظام كدولة لماذا وهرت واحد لقى هذا إن لقى هذا الربع أن الله شخصية دينين واحد أنا واحد كهذا لنا وان نظام كدولة لماذا أنا قال دليل يجري on the record wa wa taala mas'uuliyiin waaweyn oo dalka xilal ka soo qabtay ra'iisul wasaarayaal soo noqday wasiir soo noqday aad joogay madaxweynaha maanta joogo wixii uu dawladdi aniga aan madaxweynaha ka ahay ka sheegi jirayna on the record wa wa taala marka lidama dhalili jirin ma aha farqiga wax waa dhalisha maanaan diidi jirin dhalisha la diidaya maanta meeshan ku kala duwanaa intaas waa waxaan rabaa inaan ku dar dawladdu ma fursad siisan dawladdu fursadan basina ma naga haysan دولة إني توستان ربنا دولة دم سيد محمود الشريف هذا وكذا واجي مال إنتان فديس إنه قاع ما إسارة نما دورنا إنت واحد والله نجاح الله بيان واحد عن لنا ورياني واحد نجاح الله بين واي واحد نجاح الله بين ما أنا ياني واحد نجاح الله بين مركز دولة فرصة أن سيو هاي نايو رأي في عن أي واحد نبتاء أو أي جا قاركود بين لوجا شجونا أنا أجين يعني أنا جو ببليك لأنو شجوا هاي نا شخص معها وحال الله يستو إنك العدات أرى نظام كمان تكجر الدولد لماذا وحبضانها كخلدا إنه نوها قاقو نوتو سوينا ذانا ربنا وحو يري غيربا وحال يري عرق بعد الواقع العربي مركا سعيدو الإريال عرق إلى الهد يا ليه ورقيت خفص قيت خفص قيت خفص إنتان كادبا إماني إنتان كادبا إماني إنه وانبوكتا بكسوك قاريني marka durwaagii uu hadalay ruuxi durwaab hadan geed kula lixdi email qabsada ya ba waxna dhageysanayo inaan ra'yi bixino inaan tala bixino rabna anagu markii fursad la siiyay inaan ka hadlo ma rabo markii fursad la siiyay dawladda waxaan siina talan siinay xilka intaan wareejin koorna talan siinay markii aan wareejin kadibna talan siinay markala waxaan rabaa saxaafad u sheegayaa waa on the record waasa adiga haysaan ku noqon kartaan maalintii ra'iisul wasaaraha la magacaabay موقف كان أنا جانك إستاج. سومالية مقل. أرتيكل يراه دير. إيران أونلاين إيو مقدشو محواي تايمز إيو مقدشو محواي أونلاين إيو جوهر إيو كل وقود جرا. وحن أدو ذا أتاجناي. برلمان كجوح وحكرنا قنعضاء الدولة دي إن لديده. حكومة دي إن لديده. حكومة دي إن لديده وحي أنك قري وحنك إروال أجا. واتساب جروبان إنتان سميي. oo xil dibaana badan ku soo darnaan dhaxdooda dood ku galnay maadaama aniga dalka aan ka maqnaa markaas dibadda aan jiray dibadda jira dameer in fur waa iga dayma iga deeqdo ayay u taala la raftaana maanan dhehine waxaan ka shaqeeyay xukuumado 105 xil dibaan ay mooshin taqaddum ah horumar ay ka keenay lama keenin karo baarlamaanka waxba ka qaldan ay leeyihiin yaa waxaas aniga aan aaminsanahay qayb inaan ka qaatay sababna aan weyn ka ahay in 200 jajar xil dibaan xukuumada aan saxiyaan حكومه دوله صفنين ما انت ديار انهم بنانك او تاغنahay ان لا صفن مثلا على مسار كي مدحوينها بونتلاند وا ودا تغني مدحوينو وا تغي وزير بدن دوله غوبلديت دن مدحوين شريف وا جوغ اني وا جوغي مدحوينها وا لا ودا جوغي غدومه غدونك بارلمانك وا جوغي وا لا ودا حدل مانتي حدل كان لبدينا وا فدينا قيبان كا اهيناي اوديين ان كا غلنا ميش انغا wuxuuna sida hadda u yaalaan mugaasmo 7 bilood ayadoo la isku imaanin oo la wada hadlin oo madaxda dawlad goboleedada qaar kood iyo dawladda dhexe aanay taleefan xataa aanay ku wada hadlin yaa madaxweynihii cusbaaye la doortay Saciid Dani oo wuxuu sababay in la wada fariisto waa la wada fariis waa la hadlay waa wada hadlay wax badan la kala sheegtay markii dib waa la isku yimiday qof walba meesh wuxuu ka qaray dalka hoggaan uu leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka fadhiyo isaga masuulka aniga iyo madaxweyne Shariif dadkii yiriya cod dheer ku yiraahdo kamid asaa masuul dalka fursad aan siino madax laana madaxweyne Saciid Dani wuxuu yiri gogashaan waa furanta hadii la sii joogaayo lagu wada tashanayo hadii dib loo balamaayna mar walba waa furanta in la isku yimaado la wada hadlo wax ka fiican oo la dhilay ma jirin annaga waxaan dhahnaa madaxweynaha fursad hal la siiyo hadii inta hal si joogo uu yiraahdo hal la joogo oo muxuu ahaay hal la tashado oo hal la heshiyo oo hal la israaco hadii maalin karaan ballan qabanaa uu yiraahdana muxuu ahaay ballantaas dambe uu qabanaa hal la waxay diyaaran u nahay shalana u ahayn maantana u ahayn laakiin deena si darro laba waxyaabood isma raaci karaan aniga inaan maanta baxo oo madaxweynaha aan soo arko lafsadeedu waxa jira daawo uma ah
وحجر وحد دواء فعل لسمية دواء فعل كاسام وضرورينا أننا قلنا هدي وحنا لقتوه ما ينا عد كلنا وابعين وحقان كونتربيوشن كينا بعد إنا نشاكل موحاد أمالي نيسان هدي أن ميل أن دولد انتك قارشين عد كين أي مضاحة كل جيسان يسا هدي جرتو إنا ميديا إمالهن بابلك إمالهن وانا ذو مركي بابلك تماذو وانا ما تن هدى أننا قلنا شاكينا وانا ما واجب نسارناي أو سكال أبودنا أن وينا دادك صوماريد إنا أشاك نواد وأنا وحي أهيدي مركان هوس وشيء كرم أندي كرم ما يمدح من سان سانا كرم ما يرئيس الوزراء سان سانا كرم ما يقدوم يا برلمان سان سانا كرم أندي كرم مركي ساس دواير لكن وحواي وحتاجين تأ الله مني بلق دك سومالي أنا وشجنا رمنا وحواقل دينهم وضدي كصح لهاينا متاجنا وضدي كصح من هذا إلى سوء استجرب كصح من هذا إلى سوء استجرب